qofku waxa ku xidhmaa waa waaran maxkamadeedoo sideena wuxuu ku baxa waa waaran maxkamadeed sideena wuxuu saldhig ku galaa ama xabsi ku galaana waa waaran maxkamadeed marka maxkamad darajadii koowaad ayaa waxay ku sideysay waaran go-aan bay ku sideysay cadaaladeed laakiin xoriyadiisi ma helin waxaa sifo sharci darro ah maxkamadda kaga horkaxaystay booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta oo runtii go-aankii maxkamadda tixgelin waayey una hogaansan waayey oo fal sharci daraa ku kacay garyaqaan cabdirasaaq saabir oo ah qareenka u doodayey aare saleebaan cawleed oo ah muwaadin u dhashay somalilan sidoo kale kana soo jeeda dalka jabuuti oo in muddo ah ku xidhnaa magaalada gebiley maxkamadda gebiley ayaa dacwadiisu ay ka socotay iyadoo eedeymo kala duwan lagu soo oogay aare saleebaan cawleed maanta maxkamadda gebiley ayaa xoriyadiisi u soo celisay muwaadinkaasi waxaan wax ka weydiin doonaa qareenka u doodayo cabdirasaaq saabir kusoo dhow cabdirasaaq telefishinka c b a bal warbixin kooban naga sii maanta oo ay taariikhdu tahay 7-kii bishii lixaad 2020-ka waxay maxkamadda gebiley go-aan ku sii deysay aare saleebaan cawleed oo aan qareenu ahaa aare oo loo haystay inuu aflagaado ku sameeyey madaxweynaha jabuuti maxkamaddu runtii waxay ku sii deysay go-aan cadaaladeed maadaama eeda loo haystay ahayd eed sharci darro ah oo aan xuduud iyo ikhtisaas midnaba aan lahayn oo ay ahayd maxay ahaydee inuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah marka waxaan waxa weeye marka waxa muhiim ahayd maadaama eedaysani maxkamaddu ku weyday dembi inuu xoriyadiisa helo laakiin xoriyadiisi ma helin waxaa sifo sharci darro ah maxkamadda kaga horkaxaystay booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta oo runtii go-aankii maxkamadda tixgelin waayey una hogaansan waayey oo fal sharci darro ah ku kacay maxaad uga jeedaa garyaqaan cabdirasaaq go-aan sharci darro ah bay ku dhaqaaqeen xeer ilaalintu xeer ilaalintu waxaan uga jeedaa haddii ay maxkamaddu eedaysana sii deyso waxa racfaanka xaq way u leedahay oo way qaadan kartaa xafiiska xeer ilaalintu laakiin markuu eedaysanahaas go-aan maxkamadeed ayuu ku baxay oo waaran sideyna marka qofku wuxuu ku xidhmaa waa waaran maxkamadeed oo sideyna wuxuu ku baxa waa waaran maxkamadeed sideyna wuxuu saldhig ku galaa ama xabsi ku galaana waa waaran maxkamadeed marka maxkamad darajadii koowaad ayaa waxay ku sii deysay waaran go-aan bay ku sii deysay cadaaladeed xeer ilaalintu markii raafcaan qaadanayso nidaamku ayaa u habraacaysaa raafcaan bay qaadanaysaa eedaysanaha maxkamaddu dembi ku weyday ay sii deysayn isagoo bannaanka jooga ayuu maxkamadda raxfaanka iska difaacaya isagoo xoriyadiisa haysta laakiin waxaa sharci darro ah isagoo go-aan maxkamadeed sii deysay in eedaysanihii xeer ilaalinta iyo booliisku ay maxkamadda horteeda ka qaataan runtii taasi waa go-aankii maxkamaddu u hogaansami waayeen oo ay sifo sharci darro ah ku kaceen wuxuuna ku xidhan yahay ninkaasi laga bilaabo maanta dulmi iyo cadaalad dar ku xidhan yahay waayo qofka maxay waxaa xidhaa waxa weye waa maxkamad waxaa sii deysanaa waa maxkamad intaa waxay ka sokeysaa waa afduub marka xafiiska xeer ilaalinta iyo maxayda booliisku afduub bay ninkaa ku haystaan garyaqaan hadalkaaga waxaan ka fahmay inaad u jeedo maadaama ay maxkamaddii gebiley xoriyadiisu u soo celisay aare saleebaan xeer ilaalintuna ay ka qaadatay rafcaan inay xeer ilaalintu ka qaadatay rafcaan isaga oo dibadda uu jooga aaru dacwadiisu sii socoto miyaa waxaan uga jeedaa xafiiska xeer ilaalinta go-aanka maxkamaddu soo saartay ayay raxfaan ka qaadanaysaa ninka maxkamadda xoriyadda u celisayna bannaan ku joogaya fadhiga maxkamadda raxfaanka isagoo xoriyadiisa haystu imanaya markaas iska difaacayi karaa waxa kale ninkaas ku xidhmi karaa marka waa in maxkamadda raxfaanku go-aan kale oo ay ninkaa ku xukumayso ay xabsi ugu dirto intaa wixii ka sokeysa waa sharci darro qodobka sharciya sheegaya inaanay xeer ilaalintu ka qaadan karin rafcaan oo aanay xabsiga ku sii hayn karin maxaa u yahay qodobka sharcigu u ogolyahay xafiiska xeer ilaalintu inay xukunka maxkamaddu xukuntay ay abiil ka qaadato laakiin waxaanu sharcigu u ogolayn in iyadoo abiil qaadatay ninkaa eedaysanay xoriyadiisa helay ee lasii daayey ee go-aan maxkamadda cadaalad lagu sii daayey in dib loogu xidho waayo sababtoo ah qofku waxa saldhigu ku gala waa waaran maxkamadeed wuxuu kaga soo baxana waa waaran maxkamadeed marka awoodda xabsigelinta iyo awoodda xoriyaddaba wuxuu sharcigeenu go-aanka u siiyey waa maxkamadda iyo garsooraha intaa wixii ka soo hadhay cid xili kartaa ninkaas ma jirto maxkamadu sii deysay horta go-aanka maxkamaddu ku sii deysay waa go-aan cadaaladeed waxaan aada uga xunahay oo aada uga walaacsanahay go-aankii maxkamadda xoriyadiisa ugu celisay
oo ay xeerlaantii booliska u hoggaansami waayeen oo ninka Aare Suleyman Cawleed ay afduub ku xidheen imkana af sharci kuma xidna wuxuu ku xidheen ninkaas waa afduub waayo amar maxkamadeed ma haystaan oo xabsi ninkaas ku galo amar sidiin u haystaa in amarkaas sidiinta loo hoggaansamo xafiiska xeerlaanta iyo booliska u hoggaansamaan baheed laakiin waxa ceeb ah oo maxay ay nusqaana in xafiiska xeerlaanta iyo booliska ay go'aankii maxkamadda tixgelin waayeen oo ay maxbuus ay maxkamaddu siidisay ay ku een ay nin Aare oo ay maxkamaddu go'aan cadaalad ku siidisay ay banaanka ka qabsadeen taasina waa sifo sharci darro maxaad ka codsanaysaa maxkamadda rafcaanka maxkamadda rafcaanka waxaan siidanaa go'aan cadaaladeed oo lagu siidayay Aare oon qareenunahay runtii go'aankaasina go'aan cadaalad ku sugan buu yahay waxaan dee maxkamadda ka rajaynayaa inay ayidi doonto laakiin intaa u dhaxaysa muddada inuu xidhnaado ayaa sharci daraha waxaan aad ugu xunnaa in ninkaasi xidhnaado ilaa inta go'aanka maxkamadda ilaa inta fadhiga maxkamadda rafcaanka la gaaray inuu xidhnaado ayaa sharci daraha waa inuu xurriyadiisa ku joogaa maalinta fadhigu isagu xurriyadiisa qabo yimaada maxkamadda rafcaanka xamse xayid wararka lantaafka soomaaliga ee CBA TV hargeysa